madax sareh oo ka mid ah somalilan iyo soomaaliyaba oo si adag uga hadashay maxaabiistaha ku xidhan magaalada laascaanod iyo waliba dhibaatooyinka lagu hayo iyo muuqaalada argagaxa leh ee laga soo bandhigay faysal cali waraabe ayaa sheegay in ciidamada somalilan saacadahai nagu soo sa aadan ay tallaabo weyn qaadi doonaan oo guud ahaanba ku aadan in laga jawaabayo dhibaatooyinka lagu hayo maxaabiista somalilan ee ku xidhan magaalada laascaanood maxay tahay tallaabada ay qaadi doonto somalilan ee ku aadan maxaabiistaasi iyo welibah badbaadadooda dowladda etoobiya oo sidoo kale la sheegay inay arrimahaasi ka hadashay iyo duqeymo xooggan oo etoobiya ay ka bilowday meelo kamid ah wadankaasi etoobiya wararkii ugu dambeya naga soo gaaday arrimahaasi ayaan soo qaadan doonaa iyo dhalinyaro soomaaliyeed oo maanta lagu dilay wadanka koonfur afrika iyo dhallinyaradaasi oo si layaabli loogu dilay dalkaasi koonfur afrika ayaan eegi doonaa iyo weliba qaabka uu dilkoodu u dhacay iyo soomaalida wadankaasi koonfur afrika kunool oo haatan sheegay in dalkooda ay dib ugu soo noqon doonaan iyo xaalada dalkaasi koonfur afrika oo kasii daraysa gobolka shabeelaha dhexena waxaa maanta ka dhacay dagaalo faraha looga gubtay wararkii ugu dambeya naga soo gaaraya dagaaladaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kalo faafaahsanayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxib beel soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya somalilan ayaa sheegaya in somalilan ay u gudbisay kiiska maxaabiista ku xidhan magaalada laas canud beesha caalamka iyo weliba wadamada geeska afrikayo intooda badan iyo midooda afrika oo la sheegay in magaalada disaaba ay u gudbiyeen xaalada maxaabiista halkaasi ku xidhan oo marbamar kasii dambeysa kasii dareyso islamarkaana arrimo layaabla halkaasi ay kasoo baxayaan somalilan ayaa waxaa la sheegay inay u gudbisay wadamada caalamka iyo sidoo kale midowda afrikaba muuqaallo laga argagaxayo kuwaasi oo muujinaya in la bireynayo ama la gowracayo qaar ka mid ah maxaabiistii halkaasi lagu qabtay taasi oo guud ahaanba ay waddamada beesha caalamka iyo sooo kale midowda afrikaba ay si isku si mid a uga xumaadeen arrintaasi waxaana ay xogaha qaar tilmaamayaanba in ay midowda afrika dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo gud ahaanba arimahaasi iyo weliba qaabka iyo waxa haatan kasoconaya gudaha magaalada las <muchas> canood ee xarunta goboka so d smasi washeegtayinmaxaabiistaasi ay ubaahanyihiinsi degdega gacantooda loogusoo wareejiyo islamarkan lagasoo wareejiyo magaalada ls canood oo hlis badan xiiganay kasoowaahataasomalila ay sidoo kalesii raacisay qolaaladeeda in ay marar farabadansheegtay in kooxo argagiisaa ay kusuganyihiingudaa noodislamarkaana ciidamada somalilan qaybaha haatan maxaabiista ay u gacan galeen kooxahaasi argagixsada waa siday somaliland hadalka udhigte waxaana ay cadeymo uga dhigtay guud ahaan dilalkaasi loo geysanayo maxaabiista haatan ku sugan magaalada las caanood oo qaar kamid ah la arkayay iyadoo guud ahaanba arimahaasi aadka loog argagaxayolagu sameynayo dhinaca kale waxaa somaliland la sheegay inay si toosa ula hadashay wadamada deriska gaar ahaan etoobiya iyo sidoo kale jabuuti waxaana wadamadaasi ay haatan qaateen go-aan ah in somaliland laga taageero waxaa ka socda gobolka sool oo ah waxa aan loo dulqaadan karin waa sida iyago hadalka udhigan waxaana ay somaliland halkaasi ku helaysaa taageero caalami ah iyo weliba mid gobolka ah oo ay ka heleyso wadamada geeska afrika dowlada soomaaliya ayaa sidoo kale iyaduna haatan u muuqata inay taageero siinayso ama ay dhinaca saartay dhanka somalilan marka leeego waxaa ka socda magaalada lasacaanood oo noqday wax taariikhda soomaalida ku cusub oo guud ahaanba haatan uuu muuqda dagaalku inuu yahayba mid faraha kasii baxaya oo somalilan marar farabadan waxyaaba ay ku celcelinaysay haatan ay caddaymo rasmi ah u heshay oo ay dunida u iibgeyn karayso dhinaca kale guddoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryaalka ee waciid faysal cali waraabe ayaa waxauu sheegay in duulaan culus lagu soo qaaday somalilan islamarkaana dadka reer somalilan la doonayo in haybtooda la tirtiro waa siduu isagoo hadalka u dhigay waxaana uu sheegay in ay yihiin kooxaha haatan la dagaalamaya somalilan xarhaadigii dowladii maxamed siyaad bare ee kun sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii talada laga tuuray kooxaha ama dadka haatan magaalada laascaanood weerarka kusoo qaadayna inay yihiin kuwo guud ahaan arrimaha sidonia inay ka argoostaan somalilan waxaanau sheegay in dadkani ay yihiin kuwo argoosi u socda balse aanay ahayn kuwo nidaam kale iyo weliba howlo kale u socda oo guud ahaanba waxyaabaha ay sameynayaan iyo dhibaatooyinka haatan lagu haya maxaabiista iyo waxyaabaha argagaxa leh ee ay ku kacayaanba ay muujinayaan in arintani ay tahay mid guud ahaan ka weyn dadka gobolka sool dega iyo weliba arin udhexeysa somalilan arintan in ay taay mid duulaan ah oo xooggan oo somalilan loogu talagalay in hayb ahaan lagu tirtiro sikastoxauf ali waraabi ayaa si adag u hadlay waxaana uu sheegay in somalilan ay tallaabo ka qaadi doonto arimaha isla markaana ay somalilan hadheeraad hadhawaata ay tegi doonto magaalada lascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi soolna mar kale ay xuduudiisa soo xidri doonto waxau sheegay faysal cali waraabeh in somalilan marnabo aan looga cabsanaynin in arrimahaasi ay dib u dhigaan oo somalilan ay kasoo kabsan weydo wixii kasoo gaadhay dagaalkii shan iyo labaatankii augast ka dhacay magaalada laascaanoodii waliba saldhigii gojacade oo dhibaato weyn somalilan lagu gaarhsiiyey si kastoo xaalkuhadaba somalilan waxay dhinac kaga jirtaa diyaargarow dhinaca kalena waxa ay caalamka ku tusinaysaa in guud ahaanba waxaa ka socdaa gobolka sool iyo magaalada laasxaan o dadka la wareegayba inay yihiin kuwo aan mas-uuliyad qaadi karin islamarkaana ah u muuqdaa xilligan in dhibaatooyin xooggan magaaladaasi laga soo sheegayo maxaabiista iyagu hayaan ayaa waxay qabteen kahor inta aanu dhicinba dagaalkaasi weyn ee magaalada lasacaanood ka dhacay ee shan iyo labaatankii agast waxaanaamaxabiistaasi ahaayeen kuwo bilowga dagaalka lagu qabtay ilaa iyo haatanna waxay ku jiraan xabsiyada somalilan mana jirto dhibaatooyin kala duwan oo halkaasi laga soo tabiyey balse maxaabiistii oaaanki agast la qabtay ayaa waxaa kasoo baxaya dhiilooyin kala duwan iyo weliba dhibaatooyinkaasi waaweyn ee qaar kamid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee khaatumoba ay qireen in ay tacadiye kala duwani jiraan dowladda soomaaliya ayaana haatan ku celcelinaysa inay u baahan tahay maxaabiistaasi in lagu soo wareejiyo waxaana la sheegay in dowlada soomaaliya cadaadis ay ku saarayaan beesha caalamka iyo midowga afrikaba inay farageliso waxaa ka socda magaalada lascanood dhinaca kale wararka ka imanaya dalka koonfur afrika ayaa sheegaya in maanta muwaadiniin soomaali ah lagu dilay duwleedka magaalada capeton ee dalkaasi kuwaas oo ka mid ahaa dhallinyarada ganacsiga u tegay dalkaas ragga la dilay oo laba ahaa ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray cabdiqaadir macalin maareeye iyo weliba xasan xamud jaras kuwaas oo ay dileen kooxo burcad ah oo koonfur afrikan ah wararka ayaa sheegaya in marxuumiinta oo ku sugnaa goob ganacsi oo ku taalla gudaha deegaanka habi valley oo hoostaga magaalada caypeton ay rasaas ku fureen rag hubeysan oo budcada kuwaas oo goobta ka baxsaday kadib toogashada labadaasi wiil ciidanka booliska dalka koonfur afrika ayaa dhacdadan kadib gaaday goobta sidii caadada u ahayd kuwaasoo baaritaano ka bilaabay goobta ay ku dhinteen marxuumintaasi haseyeeshe waxa natiijo ah oo ilaa hadda kasoo baxday baaritaanka la sameeyey ma jirto sida ay sheegeen qaar ka mid ah soomaalida ku dhaqan dalkaasi weerarkan lagu qaaday ama lagu beegsaday muwaadiniintaasi soomaaliyeed ayaa kordhiyey cabsida ay wajahayaan ganacsatada kale ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi koonfur afrika iyadoo markii hore ay dadku sheegi jireen in lagu nabadgeliyo ama guud ahaanba inta badan aanay weeraro noocaasi oo kalea ka dhicin magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi koonfur afrika meelaha laysku beegsadana inta badan ay u badantahay meelaha tuulooyinka ama magaalooyinka yaryara balse tani ayaa la sheegay in haatan ay guud ahaanba muujinayso <muchos> in magaalooyinkii waaweynaa xitaa aan lagu fakanaynin dad fara badan ayaana bilaabay inay waddankaasi konfura furka xilliganba aysaga soo cararaan oo ay dib uga soo laabtaan koonfur afrika ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusii kordhayay dilalka dhaawaca iyo weliba dhaca loo geysto muwaadiniinta soomaaliyeed ee kusugan dalkaasi si kastaba ma jirto cid wax ka qabataa dhibaatooyinka loo geysto muwaadiniinta soomaaliyeed oo dalkaasi shaqo u doontay inta badan dadka ama la dilo ama la dhaawaco ama guud ahaanba dhaca loo geystana waxa ay wararku tilmaamayaan inay soomaali u badan yihiin iyadoo loogyahay in dalkaasi koonfur afrika uu yahay dad ay dad fara badan oo kala duwani kusugan yihiinooitaaa geeska afrika ay bulshooyin kala duwan halkaasi ka joogaan oo etoobiyaanka iyo weliba wadamada kale ee dariska la ah soomaaliyaba ay halkaasi ku sugan yihiin balse inta badan dadka la bartilmaameysado ama la dilo ama la dhaco waxay u badan yihiin soomaali labana oga sababta keentay arrintaasi akhearta sharaftale hawada nagala socoto uu taniya kulanti dambe nabadgelyo